الله رب العالمين والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، أحبتي في الله، waxaan horay uga soo hadalay khudbo hore diinteena islaamku inay tahay diin cadaalad, diin cid walba xaqiisa siisay, midka xoogga badan ee awoodda sheeganaya, midka tabarta daran ka dhicisa, xaqiisana uga qaada, diin aan ogolayn in la isku tunto, diin aan ogolayn in la isu xoog sheegto, diin aan ogolayn in la isdulmiyo, diin dalka u kala cadaalad u samaynaysa, u kala garsooraysa. maxaa yeelay ilaahay baa addoommada wada abuurtay, xuquuq markay timaadiya cadaalad ma kala xigaan, mid walba waa inuu xaqiisa helo, dulmiga iyo gardaradana laga celiyo. dadka tabarta daran ee diintani u dooday ee xaqooda dhicisay waxaa ka mida dumarka. nabiga sallallahu alayhi wa sallam wuxuu leeyahay: innii uxarriju calaa xaqi daciifayn, waxaan dadka cidhiidhi ku gelinayaa oon ku adkaynayaa labada tabarta daran xaqooda in la ilaaliyo. waa labadee? nebigu wuxuu yidhi waa agoonta iyo dumarka. allana tabaaraka wa tacaala bicadlihi wuxuu qur-aanka kariimka ku sheegay ninku inta uu xaq leeyahay in la mida inay xaaskuna leedahay. walahunna midlu aladii calayhinna bilmacruuf walilrijaali calayhinna daraja. hal darajo ayaan ragga la dheeraysiiyey oo lagu khaas yeelay. halkaa darajona waa mas-uuliyaddiiyo maamulka guriga iyo talada. taana waxaan ka maarmin, qoyskaan ka maarmin, oo dee looma sinaan karo. haddii awooddu simanto gurigu ma jiri karo. waana wax rabbi tabaaraka wa tacaala aadamaha isagaa abuurtay uu garanayo. labada awoodoodoo siman oo wax ka dhaxeeyo shaygaasi ma jiri karo. sidaas daraaddeed baa darajadaasi guriga lagu maamulayo ragga alla tabaaraka wa tacaala u dhiibay. waa midda meel kale alla ku sheegay tabaaraka wa tacaala: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bihi bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu. darajadaa marka laga tago oo iyadana la isugu dhiibay in maslaxo lagaga taliyo, in reerka lagu hagaajiyo, in qoyska lagu maamulo, ee aan la isugu dhiibin in loo isticmaalo in dumarka iyo guriga lagu dulmiyo oo awood iyo xoog loogu sheegto. taa marka laga tago, alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walahunna midlu aladii calayhinna bilmacruuf. niyahu intaad leedahay in la eg bay leedahay. xaqooda in la ilaaliyo ayay shareecadu marka amartay, oo la siiyo, oo aan la dulmiyin, oon xoog loo sheeganin, oo aan la dayicin. maanta waxaa aad u badan oo bulshadeenna ku batay dumarka iyo guryaha iyo xaasaska dulman oo la dayacay, oo xuquuqdoodii aan la siinaynin, oo xoog loo sheeganayo. allah tabaaraka wa tacaala raalli kama ah. xuquuqdooda waxaa ka mid ah haweenaydan aad wada joogtaan waxaad ku xalaashatay ilaahay kelimadiisa: istaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah. xubinkeeda taranka waxaad ku xalaashatay kelimo alle, allah kuu xalaaleeyey. haddaad kelimo rabbi ku xalaalaysatay waa inaad xaqeeda ilaaliso, ilaahayna uga baqdo. waxa ugu horreeyo la doonayo dumarka in la siiyo oo xuquuqdooda kow noqonaya meherkeeda sii. alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wa aatu nnisaa'a saduqaatihinna nixla. dumarka meherkooda siiya, waa waajib. nixla waa laazim, waa farad, sunno ma aha, baryana ma aha.
نحلة وواجب إلهي دي ساريوه سيها وين إذا مهر كذا عيبت بلشدني أيلادها وحا كمدا ورقم ماذا هذه خلدنانا كمدا دمر كإن مهر كودا لمير ميريو ليسكا هايستو لغو جيريو دو إلى هير رقم كو قاري هوين إذا مهر كذا لسينا إنه يبقى طوى إن لا فريو لأن رقم كوحو كحد ديستي إن دمر كمهر كودا لسين بل ما خلدن با وحا كمدا iskaga meheri waa cayd waxba ma haysto ma bixin karo kama bixi karo markaasuu wuxuu ku meherinayaa hanti aad u fara badan isagu ma haysto awgiina ma haysto aabihiina ma haysto wuxuu leeyahay isaga meheri laana wuxuu og yahay inuusan bixinayn seed ku xalaalaysatay farjigeeda seed ku banaysatay inaad bilaash aad ku banaysato xubinkeeda taranka واتوا النساء صدقاتهن نحلة إمي سا كل من يسوع قبرك اللجليس أيقو الدمر كم مهر كودي لقوليه إمي سا هنتدي أو قيمة وقتي قبل لمهرين هاي هنتي قيمة أنت اللي قوم مهري أي قيمة عضي وما أنت اللي قوليه هاي محوها هاي وحن معنا لها ينقاذوا وهذه وقتي كذا الله سين لها سو هنتدا يتبع ومن نقطين soo xooluhu uma bateen afar qaalmood oo geela lagu meheriyay 50 sano ka hor wuu iska haystaa 50 sano kadib wuxuu leeyahay afartii qaalmood baan ku siinaya oo afarteeda qaalmood maalinka hadii siin lahay soo geel badan uma noqoteen misa dulmi meesha ka jira waatu nisaa sadaqatihinna nihlatan haday wax kaaga ogolaato meesheeda waa xuquuqdooda waxa kamid ah dumarka la doonay in la siiyo aqdiga ilaahay kelimadiisa aad ku guursatay ka waajibay inaad gogosheeda xaq gogosha iyo xaq masruufka iyo xaq marashada iyo xaq nolosha iyo xaq guriga ba hagaajiso nabigeenu sallallahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay dumarku xaq bay idin ku leeyihiin idinkuna xaq baad ku leedahay xaq ay idin ku leeyihiin waxa kamid ah inaad wanaajisaan الرضبحودا إيا مرشدودا إيا عنتدودا إيا بيلكودا إنا دهجاجسان حقوق دا إذن كلهم بيكمت إنا مصروفته بيشو صوت وحوتي هذا كو حيرانتاي هذا يقولي كو جوجتا سيدي أدون وكلاي كو حيرانتاي مصالح هذا يو جوجتا هذا يقولي كو غوغليسا هذا كذا كو جرتا راشين كو كارينيسا هذا الشقة يقبصن لها كاجا حنبنتها المها جيبي كورينيسا هذا يكون حرنتها سأصدرت بالنبي قال صلى الله عليه وسلم استوصوا بالنساء خيرا فإنهن عوان عندكم دمرك وناك ودر دارما وناقنا كل رقمة حقوق ضد سيا محايا لي سيدي الضوماء أو كليديه وإذين حريه هو حق هذا الجدار حقودن iska ilaaliya dhulmigana hal daayo xoog sheegashadana hal daayo imsa dumar dayacan waxaad arkaysaan dumar miisaska banaanka la fadhiya waxaad arkaysaan hawkariskee dumarkay la wareegay jidadka la wareegay rag baa qaba aaway ragii qabay maqaayadaha ka sheekaynayaan siyaasad bay ku mashquulsan yihiin كتير كتير بين ملها الله فديان هبين كي بوسوهيدا جوجل نور ربا راشين نور كربا عرورتي إلى يوكريسان نور ربا أسقون هبين كي بوسوهيدا بروح المددر كهذا وارك بروح المددر كعرك سويان حقي يقولها قوي هوين إذا بنانك شفته بنانك فديدا إيش هذا كل رفاتن إيه جوجل شك سويسو إيه كسوجيس كوجش إيه عرورت هذه كورنيس إيه هذا أنا أدوني سيد بيل كيني كيتو يدو اسمه مشو دينتي كو أوغلاتي لكن كي كو أوغلاتي وعلى سكت دوا إيمان دولا إمسا دمر دعووني إمسا دمر شيغاني
نبينا صلوات ربي وسلام عليه قريه سدمر بايمت شيغانا يو رغودي كشيغاناي نبي صلوات ربي وسلام عليه وحول قريهيغا دمر بايمت دعوه او كدعوونيا رغودي ليس اولئك بخياركم بالنبي صلى الله عليه وسلم كواسي اخيارتينا ما هو اردالو اخيارته امد وحوه رغ اخيارتودو ورغ دمركودو urron نبي نوح صلى الله عليه وسلم خيركم لأهلي خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي كإذن كقيمة بدل رجو وأنك حاس كيس أورونه أجو خير سنة أجو في عن أنا أقول وحنا الرج أورنا إنك أجو في عن دنك دمرك ساس النبي محمد عليه صلوات ربي وسلام عليه حقوق دمرك جوتش حقوق دمرك جوتش دمر إن بدنوا كم إذا دمر كا رجنا ما هيان رجلنا ما نباكو مقعاون نباكو مقعاون يوفر ذا حرمة هو مجور سنكرتو نباكو مقعاون تهي أو حرقوها يا هذا مع ذلك حقوق ذي ما هيستو ظلم كاك وين ويريه اتقوا الله في النساء استوصوا بالنساء خيرا بالنبي صلى الله عليه وسلم وردمرك خير ودردار ما خير كل رقمه ما حيلي أبور كودي إلهي أبور تبارك وتعالى أبو نبي قلت المامي والصبر ودلقات حقوق ذا إلا ذا وحكم ذا هوينك إلا ذا هاي إن دقن كيدية معاشرة ذا الدبيعة ونكسن لقول رقمه لا دلقاته دقن كي الدبيعة عدنا إيقاب دقن كان لوها قاتشيو الله وحده تبارك وتعالى وعاشروهن بالمعروف سوى ناكسنوا قيمة للدمر كل رقمة فإن كرهتموهن هتات كهتان أو لبستان فعسى أن تكرهوا شيئا وحال يبين الشيء كهتو خيرنا كتيرو النبي قال لهم صلى الله عليه وسلم لا يفرق مؤمن مؤمنة مؤمنة يصنع وكهن محايلي إن كره منها خلقا رضي منها آخر حداد أخلاق ذي يدغن كذا ميت كم إذا كهاتو ميت كلا يكون في عنته ميت حداد نفسه ميت بيكون في عنته متشر آدمها عد وضع كاملا أنا متشرته عد يسوع وضع ناقص أنا متشرته والنسبي واحد ساس تردد حداد رقم ماذا إذا قار كم إذا نفسه قار بيكون في عنته سيدا قوة مرك الدنيا اللي تشوقها وميزانك إذا أتصاري سأديك اللفت هذا إستثار إمساد بعد حمك وجشرته إمساد ضيعك وجشره إمساد أخلاق حمك قبتها إمساد محوه معجني ما قبتها إمساد لا ده أديك اللفت هذا سيداس درادد أيها وحلا مرمان إن دقنك الله وناجيو لا دلقاتو سيدنا النبي يقول صلى الله عليه وسلم لأن أبور كودي والنبي صلى الله عليه وسلم إن لقى أبوري فير قلوا عنه فاد إلهي بقلعك أبوري هذا سكوت إذا إنا توسيسو كو توسي ميسو واتشبين بالنبي صلى الله عليه وسلم شبين تيدنا وفوريتان سيدا سا النبي صلى الله عليه وسلم ومدي صبري دقن كيسينا وها دمر كيسا وكل رقم الشري إنك أنا النبي صلوات ربي وسلام عليه وجهه حقوق ذا قلت دمر بدن بالله ضيعي أو ضيعان بل علمه بالو ضيعي بل علمه بالو ضيعي علمها نك إسكاله وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف نك علمها الله طلب عليه دمر كان إنه مصروفه أو بيلو أو مرشيو نك علمها الله دلائي سارن تايبو عليه نك علمها الله دلائي هذا لقول دلائي هذا كوجو أبترسن هذا أبوه دمر بدن بيل بالوسو تورا لكن حقوق دي جوجو شيء كدول ميه صح ظروف هذا يشرت لقى قرابي كره لقري لكن هويني دي ركبة وحي مودين حق الدمر ككريه إنه يهيئون بيل سي شيخ قريبان أكري قريبان أكذي بيل بانسيا
ما هي دبا جوجتا وروا لو دبا جوجي حق بيل كليه maaha inaad guri u kireysana maaha inaad biil siisa keliyana maaha للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم نينكي حاسكيسا كدارتay inuusan u galmoonaynin 4 bilood الله wuxuu تبارك وتعالى 4 bilood markay dhamaato hal keeno hal soo istaajiyo laba mid kala dooro haweeneydna gogolnaan ahaan mayso nin bay u baahan tahay shahwadeeda in la asturay u baahan tahay sidaas daraaddeed laba mid soo gal ama xadhigeeda dhig ama dhaartii ka noqo gogosha ugu tag الله ساسو تبارك وتعالى ما مرك كليه تساد مودني ما دمر فربدن ضيع كدعي ايا وحي كينيسا قار فربدن اني خلادات كدعان نينك تبرتيسا ku xirantahay awoodiisa ku xirantahay laakiin in la dayaco ma waajibaadka waxa kamida hadii aad guursanayso oo aad la guursanayso waa inaad kari karto inaad cadaalad samayso kuma banaana haweenay labaad iyo saddexaad inaad guursato haddaadan cadaalad samaynayn الله تبارك وتعالى قرآن كشرطك كل جاي وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة هدات كبقدان إن إذا عدالة سمي وإذا أتكبقدان عدالة الرؤ مدكو قاب صدق الله تبارك وتعالى فواحدة معايا لي وحقوق لك قدم إيمان دونه مال انت قيامة ومحكمة إله اللي قصوا استاجين دونه هيسكون ديلين هيسكون عيارين عدالة السمين كرتا مد ذلك كرتا أهلا وسهلا مرحبا ما السمين كرتي صومها قابصو صور ريبو ميدسكا أكتوك فواحدة شرطي قاسر ربك وحده تبارك وتعالى سيداس دراديت بان ربك تبارك وتعالى وحوت المامي حوينك إن عدالة الله سمي قورتي أي متكبتان اللهم يضع هذه الحقوق ذي كتنا زوج رالي كل نقطة مسألة كلوة وحربي تبارك وتعالى ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم وحيا لو حاجر الدمر كنحضر العدالة أن لو قسمين كرنوا أذك تاي يدا إلهي ذوك مكلفين فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة إن هذه سجتك تان مثل ويد قوذي ويد المدي شيء يا هبر بين قدسي ويا كدغي يا دلمده دي دمي يا قروح دي دميست يا هبر كدغي سو اديga ما goortay duqeyday oo dhabankeedii aad dhameysatay oo awoodeedii dhameysatay yaad isaga dhaqaaqday markaas aad mid yar ka dooratay ayadiina waxaad ka tagtay iyadoo xarigiina ku xidhan yahay xuquuqna aan haysanin الله واجوغا وانا كدال عنايا نبينا وحده صلى الله عليه وسلم نينكي لبا حاصله oo labada mid kamida u iisho u leexdo cadaaladda ka taga maalinta qiyaamada wuxuu iimaan doonaa isagoo labadiisa dhinac mid kamida leexsan yahay ya khalqiga hortooda lagu keenaya waa kan ninkii xaaskiisa dulmiyay calaamad way astaan lagu garanayo raggii dulmiga sameeyay maalinta qiyaamada adoo dhinac u yaala ayaad maalinta qiyaamada lagu soo istaajin doonaa xuquuqda dumarka guta xuquuqda gobasha guta xuquuqda biilkiisa masruufka guta ninaw mas'uuliyadaada qaado ilmahaada mas'uulka ah xaaskaada mas'uulka ah ilaahay kuguma kallifin waxaadan kari karin laakiin inta awoodaada inaad dadaasho oo dadkan aday meesha ku farfadhiyaan mas'uuliyadaada qaadato nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqut ruuxa waxa dambi ugu filan dambi kale hadaadan sameyn dambi waxa ugu filan buu rasuulku sallallahu alayhi wasallam inuu dayaco cidii kula hayd masruufka kula hayd cidii biilkiisa iyo masruufkiisa uu mas'uulka ka ahaa inuu dayaco inta sa ruuxa dambi ugu filan buu nabi maxamed yiri sallallahu alayhi wasallam نعم أحبتي في الله قابك دقن كانو isu bedelayo sida maanta aan u naalaay wax saxsan maaha ilmihi iyo guriyihii
iyo mas'uuliyadii iyo biilkii iyo gurigii in badan oo kamid ah dumarka lagu dayacay baaradu u fiirso goobaha waxbarashada yaa la socda ciyaalkii yaa ilmihii wada isbitaalada yaa wada yaa guriga ku haya in badan oo kamid ah banaanka yaa xamaal ku jira waa dumarkii waay kii rag la dhijira aaway ninkii aaway islaamna guursaday ninkii ilmahan dhalay aaway ninkii odayga ka aha aaway ninkii alla u dhibay aaway hawshaasi halisteeda ilaada waa midda keenay dumarkii inay banaanka u soo baxaan waa midda keentay inay caruurtii tarbiyadoodii dayacanto laana hooyadii la rabay inay guriga ku hayso ayaad miiska iyo suuqa u dirtay adiguna maqaayadahaad fadhiisatay siyaasad baad taxliilisaa waxaan macno lahayn baad ku mashquulsan tahay habeenkii baad soo hoyataa ilmahaaga iyo xaaskaagiina waa dayacan yahay sidaa ku noolow maalinta qiyaamada marka la yimaadana maxkamadda rabbi su'aasheeda diyaari iyo qaabkii aad uga bixi lahayd sallu wa sallimu ala khatim al-anbiya'i wal mursaliin gaar ahaan intaana ka bixin waxa xusid mudan oo si gooniya inaan u tilmaamo rabaa rag waxaa jira soo guursada gabdho aan Soomaali ahayn oo ka soo guursada caalamul carabi waxay keenaan deegaamaday keensadaan gabdhahaasi eheludooda male dal ma yaqaanaan qabiil u dooda male oday u dooda male inta la keensado dalka la keenaa la dulmiyaa oo xuquuqdooda lagu ciyaaraa oo meelay u ciirsadaan male waa suuriyad waa falastiiniyad waa yamaniyad waa maqribiyad waa muritaaniyad inta la keensada xuquuqdooda lagu ciyaaraa meelay u carari karaana male qabiil u dooda male oday u dooda male ehelkoodii ma jiro waa qurabo dalkana ma yaqaanaan markaasuu ku amar taaglaynaya siduu doonuu ka yeelaya waxaad ogaadaa waa daciifad waa qariibad laakiin ilaahay baa u jira ilaahay baana kaa argoosan doonaa kuna sii raagi maysi dulmiga noocaas oo kale ah حقوق ضدك حقوق عيارنا صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.